اسمان افكاب نور حقيها قولها دياس بيغا معارض كاي ودني ومان تشير جرايد كو غبتاي حرون تر دياس بيغا سكولة مغالة ده هرقيسا يا وحاو شاقين مر لباد دي بايو ديغان قبس ومي تشيركي قولها دياس بيغا ودني ومركي وره لو قوندين توان كبشان ودعو اساقونا تلمامي ان شيركاسا يقابن دونا سغالي توان كبشان ينكو قد چرنو اسمان افكاب نور ورن تاسيكه اليا ايا وحاو دي وحاي تسير قولها دياس بيغا ودني inu qabsoomo 12 bishan tobnaad aan ayaanu mar labaad halkan ka sheegaynaa inuu muddo wiiga masjid cashaad dib u dhacay aan iyadoo ay sababtuna tahay xaflado iyo dad xisbiga oo sii ballaaranaya ay kaliftay arintaasi marka halkii ay ka ahayd 12 bisha ayaa wuxuu dhacayaa hadii ay ka dhigo 19 bisha oo ku qabsoomi doona Hargeysa hadii ay ka dhigo aan xisbigu deewuu sii ballaadhay aan waxa mashquuliyay aan taageerayaal badan iyo masuuliyiin badan oo reer Soomaaliland ah oo ku soo biiraya aan birta xafladooda ay bilaabmayaan aan weekan imanka soo socdana uu noqon doono hadii ay ka dhigo weekan bilaabmay maanta uu noqon doono aan weega xafladaha aan xisbiga wadani aan masuuliyiinta ku soo biiraya ee xisbiga ka mid noqonaya ay imanayaan taasi waxa kaliftay inuu muddadaasi sagaalka cishaa dib loo dhigo saas baanu dhammaan taageerayaasha xisbiga ee kasoo qayb galay hadday gudaha joogaan iyo hadday dabada joogaanba aanu ku wargelinaynaa intaasaan isugu keen yaadhnay dhinaca kalena xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed abdullahi urcad oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay maalinta berri ay soo afmeeri doonaan qabashada liiska murashixiinta u tartamaysa jagada madaxweynaha iyo madaxweyne ka xogeenka ee xisbigaasi mustar urcad oo isaguna ka hadlaya ayaa waxa uu yiri soo gabagabeeyay oo muddo kasoo shaqaynaysay hawlaha murashixiinta ilaa soo gabagabeeyay iminkana ay taagan tahay xilligii araajida ay keen lahaayeen murashaxiinta oo tartamaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaanu u sheegaynaa ma ogeysiinaynaa dhammaan murashaxa madaxweynaha ciddii u tartamaysa ciddii u tartamaysa murashaxa madaxweyne ku-xigeenka inay birito ay keenaan raajidooda halkana ay ka qaataan wixii shuruud ah ee xisbigu diyaariyey oo xafiiska yimaadaan soo la xidhmayso lixda galabnimo rid haddii la yidhaah ayagoo runtii aan rajaynayno in hawsha ay si dhaqso ah u dhamayto maaha markii ugu horreysay ee dib loo dhiga shirka golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee wadani waxaana xogeyaha golaha dhexe xisbigaasi uu hoosta ka xariiqay in muddada dib loo dhiga shirkii golaha dhexe xisbigaasi ay ka dambeysay kadib markii mas-uuliyiin kala duwan iyo taageerayaashoodu ay ku soo biireen xisbigaasi cabdiraxmaan abdillaahi fantastic star tv هرقيسة